waxaan wadaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a TPLF oo qabsatay magaalada istaraatiijiga ah ee laalibela iyo wararkii u dambeeyey ee dagaalka ciidamada xukuumadda Ethiopia iyo jabhadda TPLF u dhexeeya. Waxaa kalan ku soo qaadanayna barnaamijka Ethiopia oo ugu baaqday waddamada beesha caalamka inay TPLF u qanciyaan inay xabad joojin samayso, kuna eedeeyey waddamada reer galbeedku inay ka aamusan yihiin gaboolfalyada ay TPLF samaynayso. Qodobada iyo qodobo kaleo caalamiya ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa agaag aynu ku bilowna barnaamijka. Dagaalada u dhexeeya jabhadda TPLF iyo ciidamada xukuumadda Ethiopia ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya, iyadoo dhinacyada markaasi ay sheeganayaan mid waliba guul uu ka gaadhay dagaalka. Haddaba, si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Ethiopia afhayeen u hadashay oo magaceeda yaraado Blenasiom ayaa u sheegtay saxaafadda markaasi warmurtiyeed ay markaasi ugu baaqaysay waddamada beesha caalamku in ay markaa ku qanciyaan jabhadda TPLF in ay ogolaato xabad joojin oo markaasi ay xabadda joojiyaan. Waxaanay Blenasiom ku tilmaantay markaasi in ay waddamada beesha caalamku iska dhega tirayaan oo ay ka aamusan yihiin gaboolfalyada iyo dhiba dagaalka ay waddo iyo xadgudubyada ay markaasi ku samaynaysay TPLF shicibka Ethiopianka ee kale. Waxaa la sheegtay waddamada beesha caalamku markii hore inay lahaayeen Ethiopia qaladka wadda ciidankeedu, laakiin iminka aanay TPLF waxba ka qabanaynin. Waxaana isgabadha Blenasiom sheegtay in gargaarka caawimaadka ee haddii la doonayo inuu hirgalo in marka hore lagu qanciyo markaasi jabhada TPLF in xabadda joojiso, waayo iyaga ayaa xanibaya bay tidhi dagaalka ay wadaan. Ciidamada Ethiopia hore ayay u joojiyeen maytir xabaddu, markaa waa in lagu qanciyaa TPLF. Si kastaba ha ahaatee, TPLF ayaa iyadu iska dhega marinaysa oo horeba iskaga dhega marisay baaqyada uga imanaya dhinaca xukuumadda Ethiopia iyo xabad joojinta ay ku baaqday. Waxa TPLF-tu waxa ay markaa shuruudo adag markaa hor dhigtay xukuumadda Ethiopia, oo ay khamiistii soo saareen shuruudo adag kuwaasi oo markaasi ay kaga dalbadeen si xabadda ay u joojiso. Waxay yidhahdeen si aanu xabadda u joojino, shuruudahan waa inay oofisaa xukuumadda Ethiopia. Waxaanay shuruudda koowaad kaga dhigeen in dowladda haatan Ethiopia ka talisa la kala diro markaasi oo maamulku meel gaara la sameeyo, kooxda TPLF-na markaasi loo siiyo markaasi maamulkaasi inay ka qayb noqdaan. Sida oo kale markaa waxay yidhaahdeen waa in lasoo dhisaa markaa dowlad markaa cusub oo wadamatasha Ethiopia oo dhan oo ay u siman tahay. Waa in TPLF-na laga saara liiska argagixisada. Gobolka Tigreega waa in laga saara dhammaan ciidamada Eritrea jooga. Haddaba, shuruudahaasi ayaa waxaa ihiin qaar adag oo sida ay markaasi dowladda Ethiopia ay u fulisa ay adag tahay, waayo waxay taageen maamulka haatan iyo dowladda haatan Abiy Axmed waa in meesha laga saaraa oo maamulku meel gaara la sameeyaa, dowlad cusubna la sameeyaa. Markaa taasi ayaa ah qodobka ugu adag ee markaasi ku adkaan doonta kuley dowladda Ethiopia. Weli haddaasi wadaan gulufka iyo markaa dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Ethiopia federaalka ah iyo gaar ahaan ciidamada qowmiyadda amxaarada. Haatanna waxaa la sheegayaa dhulka markaasi ay ciidamada TPLF-tu qabsanayaan in maalinba maalinta ka dambeysa ay markaa dhul fara badan iyo magaalooyin cusub kolba ay qabsanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ay soo baahinayaan warbaahinta ay ku hadasho afka Tigreega ee markaa taabacsan kooxda TPLF-ta ayaa waxa ay sheegeen in haatan horumar ka gaadhayaan dagaalka, oo markaa ay qabsadeen magaalada ugu muhiimsan oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalkaasi Ethiopia, oo ah magaalada loo yaqaana Laalibela. TPLF warbaahinta u hadasha ayaa waxa ay sheegayaan inay haatan TPLF ay dagaal xoogan halkaa ka waddo oo ay qabsadeen magaaladaasi Laalibela. Barnaamijka iikan ka horeeyey waxa aynu ku soo qaadanay inay TPLF-tu sheeganayaan inay qabsadeen magaalada Mucha oo ah markaa magaalo aad ugu dhow Laalibela. Haatanna waxa ay sheegeen markaa oo ay ku dhawaaqeen saaka subaxdii hore warbaahintoodu inay markaa ay qabsadeen magaaladaasi Laalibela, oo markaa ciidamada Ethiopia halkaa joogayna ay markaa jabiyeen. Haddaba, kooxdan TPLF-ta ee qabsatay magaalada Laalibela, magaaladan ayaa ah magaalo weyn oo istaraatiiji oo ah xarunta ciidamada cirka Ethiopia, waxaana halka ay kasoo duulayeen diyaaradihii maalmihii ugu dambeeyey duqeynta xoogan ku hayay xoogaga TPLF-ta ee gaar ahaan magaalada Waldiye markaasi kasoo saaray, oo waxaa jirtay duqeyn xoogan oo istaba jooga markaa ciidamada Ethiopia ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay.
marka hadaba warkeeni shalaysay warkeeni hore sad ku maqleysan waldiyo waa laga soo saaray TPLF ta laakiin se qayb kamida xooga TPLF oo markaasii qabsaday muujo oo markii hore ay qabsaneen waldiyo iyo iskala qaybiyeen qaybna muujo ay qabsadeen qaybna markaas waxay qabsadeen waldiyo hadaba qaybti muujo qabsatay ayay markaasii aadana si kordhiyay markaasii weerarkoogii waxaana ay haata sheeganayaan inay gacanta ku hayaan magaalada Laalibeela iyo airportkii weynaa markaasii Laalibeelaba inay haatan iyagu ay maamulayaan ayay markaa warbaahintoodu ay sheegaysaa tani hadaba waxay ka dambeysay sheegashadan ay TPLF sheeganeysa in Laalibeela qabsadeen sidoo kale amxaaraduna shalay xalay fiidkii waxa ay sheeganeeyeen marka iyaguna inay suutida u qabteen oo markaasii ay cagta mariyeen ciidamadii TPLF ta waxaana ay sheegeen marka in ay ka dileen marka ciidan fara badan oo marka gaadhaya dhowr kun oo askari marka oo ay suutida u qabteen ayay sheeganeeyeen oo ciidan dhowr gaas ah markaasii ay cagta mariyeen oo TPLF ta ah waxaana ay sheegeen ciidamada qoomiyadda amxaaradu xalay tolo in oo guul badan ay ka sheeganayaan dagaalkaasi waxaana sheegay inaan hadda kadib TPLF laga cabsanaya aanay jirin oo cududoodii la baabiyay weerarada xoogan oo xagga cirka ah iyo xagga dhulka ahna lagu qaaday oo cagta la mariyay hadaba TPLF tuna haatan waxa ay sheegatay saaka subaxii hore in ay weerarada sii kordhiyeen oo ay qabsadeen magaaladaasi Laalibeela ma jiraan markaasi warar madax bannaan oo marka sheegashada ay qolo walba sheeganayso markaasi xaqiijinaya laakiin warbaahintooda ayuunba lagu faahinayaa marka qolo walba guusha ay gaadhay muuqaalada ay soo dhigayaan waayo warbaahinta caalamiga ah sida ay u gaadha dhulkaasi way adag tahay marka waxaa laga soo xigtaa inta badan wararka dhinacyadaasi dagaalamaya waxay warbaahintooda ay soo dhigayaan si kastaa haatee hadaba hadii aynu qiimeyno dagaalkan haatan ay weeraradan iyo dhulkan qabsad ay qabsadeen TPLF iyo magaaladan Laalibeela iyo magaalooyinka waaweyn ee kale ay sheeganayaan iyo guulaha sheeganayaan hadii aynu qiimeynin wax ka jiraan iyo in kale waxay noo cadaynaysaa haatan hadalka ay sheegtay afhayeenka dowladda dalkaasi Ethiopia bilaansiyom waxa ay sheegtay marka inay TPLF haatan ay gaboodfal badan iyo xasuuq ay ku hayso dadka shicibka ah ee magaalooyin kulba magaalooyin cusub ay qabsanayso waxaana ay gabadhaasi cadaysay afhayeenka dawladdu inay TPLF markaasi ay shicibkii amxaarada iyo shicibka degan markaasi dhinaca farta ay marka xasuuq badan ugu geysatay oo kolba ay marka magaalooyin cusub qabsanayaan waxaana ay ugu baaqday marka beesha caalamka in ay faragelin ku soo sameeyaan ay ku qanciyaan TPLF inay xabadda joojiso hadalka hadaba afhayeenka dawladda Ethiopia xalay ay saxaafadda siisay marka aynu eegno waxa marka xaqiiq noqonaya sheegashooyinka ay TPLF sheeganayaan inay marka magaalooyin qabsanayaan iyo marka inay hore u socdaan waayo waxay cadaysay gabadha afhayeenku inay marka TPLF kolba magaalo qabsanayso oo marka ay xasuuq baan u geysanayso shicibkii deganaa dagaalkana cidda wada ay iyaga tahay oo dawladda Ethiopia aanay dagaal wadin haatan oo xabadda joojisay sida dadka lagu qanciyay TPLF inay xabadda joojiyaan si kastaba haatee waxaa jira marka wuftiyo fara badan oo marka ka imanaya dhinaca qaramada midoobay dhinaca Mareykanka iyo dhinaca midooda Yurub oo dhammaantood haatan addis ababa imanaya kuwaasi oo doonaya in ay marka labada dhinac ku qanciyaan in xabadda la joojiyo oo marka gargaarka bini'aadanimo si loo gaarsiiyo dadka tabaalaysan ay la sheegay inay gaajada ugu dhimanayaan Tigreega barnaamijkani falaqaynta siyaasadda caalamka intaas uu ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.